xaruntan oo ah tii horeysay wasaaradda beeraha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka galmudug ay ku yeelanaysa magaalada gaalkacyo isla markaana xarun loogu talagalay tayeynta beeraleyda iyo daaqsatada ayaa waxaa maanta si rasmi ah magaalada gaalkacyo uga dhagax dhigay wasiirka wasaaradda beeraha galmudug axmed nuur xaaji cismaan oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada gaalkacyo duqa degmada gaalkacyo cabdiraxmaan sheekh xasan jimcaale ayaana ugu horeyn ka hadlay ahmiyadda xaruntan ay u leedahay beeraleyda iyo daaqsatada gobolka mudug. Ka degma ahaan waan soo dhaweynaynaa xaruntan bilowgeeda iyo dhammaystirkeedana insha allahu tacaala wixii nagu aadan roola waan kala qayb qaadanaynaa. Waana ku faraxsannahay wasaaradaha saaxiibadan oo kalena aad iyo aad baa uga wada codsanaynaa runtii inay magaalada caasimada gobolka mudug ee magaalada gaalkacyo oo horumar aad iyo aad u ballaaran samaynaysa mug weynna ku fadhisa runtii marka galmudug layihahda miisaan culus ugu fadhisa in wasaaraduhu sida wasaaradda beeraha oo kale iyaguna u taxadaraano. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka mudug axmed maxamed shire qodaar ayaa isna bogaadiyay tallaabadan ay ku dhaqaaqday wasaaradda beeraha dhirta iyo daaqa galmuduga. Waxaan leenahay aad iyo aad wasiir waa kaaga mahad celinaynaa mashruucan, waana farxad gelinahayaa gobol ahaan iyo degmo ahaanba waana farxad gelinahayaa. waxaana leenahay aad iyo aad hay-adda eva oo kaalmaynaysa wasaaradda mashruuca sida ay maamulka iyo mas-uuliyiinta ay ula shaqaynayso wasaaradda ugu dhex jirtana waa mahad celinaynaa. maalgelinta ay ku samaynahayaan gobolka degmada gaalkacyana iyadana waa uga mahad celinaynaa. waxaan leenahay dadweynaha ka faa'iidaysta. ugu dambeyna wasiirka wasaaradda beeraha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka galmudug axmed nuur xaaji ayaa isna sheegay inay wasaaraddu u taagan tahay u adeegista beeraleyda iyo daaqsatada islamarkaana xaruntani ay wax weyn ku soo kordhin doonto sare u qaadista beeraleyda iyo daaqsatada. wasaaradda beeraha dhirta iyo daaqa iyadoo ilaalinaysa sugnaanta cuntada dadka iyo tan daaqaba waxay diyaarisay xafiis in laga sameeyo xarun degmada gaalkacyo oo ah runtii meelihii ugu weynaa xoolaha ugu badan ay ku nool yihiin galmudug. marka sidaa aawadeed beeraleyda aadka u dadaashayna ay degan yihiin oo runtii arrimaha beeraha meelihii ugu horreeyey ee horumarka ballaaran ka sameeyay ay tahay degmada gaalkacyo ee waxyaabaha lagu faana ee hormuudka u ahaa runtii galmudug inay beero leedahayna ay ahaayeen reer gaalkacyood. sidaa aawadeed waxaan qorsheynay xaruntii ugu horreysay ee wasaaradda in laga dhiso degmada gaalkacyo. xaruntaana waxay noqon doontaa mid u adeegta wasaaradda beeraha dhirta iyo daaqa iyadoo ka shaqaynaysa insha allah si adkaysi loogu sameeyo beeraleyda iyo daaqsatadaba lagana warqabo oo xafiis dadku u dhow u shaqeeya u adeego uu noqdo xafiiskan. waxaa kale oo aan leenahay reer galmudug runtii waxa keliya ee dadkani dalkan ay ku hormari karaan waa inaad beerihiina. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.